بسم الله الرحمن الرحيم. لا قول وناكسن لك كان لا والدك يبي والدين تودو دم بداف وانت وحن سميسان إن علابك كوان انتن ما شاء الله يين كسي بدن ما شاء الله وحنو باهن هاي هدو أورنج تنا نو باهن هاي هدي هاد قلك أورنج تسكا تورتو وحدو قاتين أقل دنت هاي فيتامين A B C K وحان كل دمين cudurada wadnaha beerka meel aanay ka hortagin ma jirto. Galkani waa dawo, galkan hee dawo badan baa ku. Haddaad tuurto galkan, shaahaad cabbaysa isaga ka dhigo, shaah kale suuqa ha u doonan, shaah kale hee suuqa ha u raadsan. Shaaha waxaad ka dhigataa galka tan, galkeedan ka dhigo, galkeeda ka dhigo, galkan shaah ka dhigo. ee kaa qaldamin galkan shaah ka dhigo. Cuduro dhan bay ka dawo tahay, waxaa wadnuhu wax ka taraa meel aanay wax ka tarin ma jirto. Aqalkaad ku udgoonaysanaysaa wax aanu tarini, jidh madax mijo meel aanay wax ka tarin ma leh. Marka haddaad tuurto adaa mas-uul ka ah qofka iska tuuro galkaas. Habeenna muu jirin, intan kalena waa la cunayaa. galkan aad yareysanaysaa waa kansarku ka hortagaa, wadna xanuunku ka hortagaa, cudur aanu ka hortagin ma garanayo. Hadda halkan aan ku ridaynaa maasha allah, sidaasaan ku shubaynaa. maasha allah waan soo shiiday. Waa kan maasha allah waa qalkii keligeeda. Hadda waxaan ka saaraya maasha allah. Hadda waa kan, hadda waxaan soo qaadanayaa qaad iyo bad konstaan soo qaatay. Waa arkaya insha allah biyo qabowaan ku qoynayaa. Hadda waxaan ku shubaynaa orange galkeeda aan qaybiyo vitamin A B. Cudurro dhan igana ka dawo, dadka waa u dawo maasha allah. Lagama sheekeyn karo waa kan kon flowerkii aan qasay, caadii baan ku daray. Intan dabkaan isku saaraya maasha allah. Waan soo kariyey maasha allah. Hadda waxaan ku darayaa laba muqaadood oo aloe vera ah, dacar, qof walba siduu u yaqaano ka dhacday, laakiin aloe veradu waxay ku fiican tahay, wayse soo raacdaa. Haddaad doonto waad kusii kordhisanaysaa coconut oil, olive oil baan ku darayaa, almond oilna waan hayaa, waad ku darsan kartaa. Caano way fiican yihiin, laakiin maadaama oo aan dhigayo imika intani ilaa laba wiid way ku jiri kartaa caagada lagu shubayo. Maasha allah maasha allah, caagada nadiifta aad ku wareejisanaysaa laba wiid intaas way kuugu jiri kartaa talaagada. Markaad marsanaysa haddaad doonto in yaroo caanaha powderka ah ku dhex darsanaysa, maadaama uun dhigaya caano kuma dari karo. Maasha allah, saasay noogu dhammaatay. Wabillaahi tawfiiq, wejiga mulululuq, madmadow, uskag, xashiish, waxaas way dhammaatay.
كريم كان يكون جور وكفي عيني وحبطة قسك الله يقاني وجهك وحو مدمد وقردن ببيا إن وليدن كوبا إلا إيه مالمهان مرسلو مرايد بانو إكادا مالمهان سميسان إن ديوا إستقف قادو مدمد ولي إيه مالا نينكوا صوبتا مالمهان مرسلنا ما شاء الله أبين كي مركا آد ويسادا سوغي سوع المخرب كي عصر كود حيسا إسكا مرسل أما كوارد يقول كريم يرود هبين كيسي مرسطو ما شاء الله أو إن يرن تاتكسي قادتو لأن إسكا فولدق لباتن منيت بيا قبو